Maxaa caawa ka socda magaalada Dhuusamare? Baxoogtii ugu dambeysay ayaan halkan ku qaadaa dhigi doonaa. Magaalada Dhuusamare ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa caawa waxaa ka socda kulamo hordhac ah oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada ee gaadhay magaaladaasi. Xarunta madaxtooyada Galmudug oo badanaaba ah madaxda maamul goboleedyadu ay deggan yihiin ayay ka socdaan kulamadaasi, kuwaasi oo looga hadlayo ajendaha shirka berri u furmi doona. Kulamadaasi ayaa si gooni ah waxay ugu socdaan madaxda maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Madaxda maamul goboleedyada ayaa caawa si weyn isula lafaguraya arrimaha ku saabsan doorashooyinka soo socda ee dalka iyo sidii go'aamo midaysan looga qaadan lahaa. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa kaloo soo buuxdhaafiyey mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo weliba siyaasiyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay ee dowladda Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa lagu wadaa inay soo saaraan qodobo xasaasiya oo ku saabsan doorashooyinka 2020 iyo khilaafka maamulada iyo dowladda federaalka. Xog hoose oo muhiim ah oo ay heshay warbaahintu ayaa sheegaysa in dhinacyadu ay isku raaci doonaan in dalka ay ka qabsoonto doorasho waqtigeedii iyo in laga soo horjeesado qorshaha Villa Soomaaliya, inkastoo dowladda federaalkuna ay maanta ku dhawaaqday in doorashooyinku aysan dib u dhici doonin. Sidoo kalena wararkan ka helayna ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu wax ku og yahay qorshaha iyo go'aanada ka soo bixi doona maamulada ku shiraya magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maanta guddoominaya shirka golaha wasiirada oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka 2020 ayaa caddeeyey inaysan dhici doonin muddo kordhin, ayna muhiim tahay doorashooyinku inay ku dhacaan waqtigoodii.